بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدن مدحوين مانتا ونوصل بوختي هالكن سياد ودراسي سو ادغو تري غودا عيدمدا بس سيدا دورشدا لوغو ديار غروبي يا حالات عيدنكا يسان شقدا قبانينا بلاران وربحين يرو كوبان مركود مدحوين او كوي شرحاي لبدا اوبريشن سيدا عيدنكا اوغو ديار غروبي يا تيرادا او ديار غروبي iy tirada heeganka aad u sharaxay hadii aan soo gaabiyo shortly anagu ciidan boolis ahaan afar qodobana wuu da saaray koow tirada sanduuqyada goobaha na soo raacday oo aanu qayb u qaybinay awoodana aanu saaray talabaad inaanu diyaarinay ciidan heegana iyadoo de marka la codeeyo inuu lagu talagalay inay amni darro iman karto ciidan heegana uu ka jawaabo wixii amni darro ay yimaada تصدحات سلدقية دي يمحابيستي أو قبل والبا جرا إن إيادان الله إلاليو أو سلدقية دي إيو ميلها سكولة لاتك إيو تا أفراد إيدا ما دي أو دولة دي تيرر كيدو دا قعان تكو هيا محكبة دي إلالين أيا حير إلالين تي إلالين أيا بانقية دي إلالين أيا هادي عالمي كاي كوي محلي قابا إلالين أيا وسارة دي هي maaragtay in waxan ino imanaya caalamka ka imanayo dhan waxa soo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin waxan oran kara meel kasta oo leen naga soo galiyo inagu ilaahay la kaashanayna waan gufeynay oo ciidan baan u diyaarin waxa kale madaxweyne main factor oo muhiim noo ahayd ciidanka waxa lagu wacyi geliyay anoo taliyahan waxan soo maray gobolada dhamaan soo maray marka sanaag laga reebo burca waan soo maray بربران تجي هرجيسة قريب والبوان تكني كبير بان تكني بورا بان تكني عيدا كو واتشباتكو حق اللي ينقطه وحيرك وقولي هاي أدقون أدنى قرا دردارن تو أيام قامر عيدا كو سيدي سبوا دح وعيدا ما ضربنا بعد دحه إنا يدور شدا واتشبات كذا قرا قبطان سد حاو قبطان صندوق إيراليان أبني كجوبت إيراليان وحيد دولك جاي من يك إيراليان وحيد جداك قشقشيك إيراليان askarigu markuu meel ku ridayna inuu sanduuqa intuu galo cid uu doono ugu rido oo askarigu dhaxhaado marka hore calankii qaranku halkaa ku sitaay oo waajibaadkiisa guto ayaa madaxweyne aanu ayaa ciidanka kor lagu dadaamo psychology ahaan ciidanku maanta isagoo marka hore bedel lagu soo toobaray uu fahamsay shaqooyinka soo taana waa lagu diyaariyay guud ahaan madaxweyne doorashada sanduuqina waa u diyaarsanay amnigiina waa u diyaarsanay ciidankiina psychology ahaan waajibaadkiisa inuu si sax ah u qabsado iyadana waan u diyaarnay waxa karo aan kelmad yar ka oranaya anagu boolisku de magaalooyinka oran sidii operation-ku sheegayna maadaama doorashadu ciidanka boolisku ay dheeraad badan jiro militarygu aad bay noo caawiyeen oo markaanu isla eegnay qayb waanu isla eegagno qaybtii qayb weyn bay iguna qaateen dadweynaha waxaanu u soo jeedinaynaa amniga muhiima qof walowba nooca doonaysa ahow ama xisbi ahow ama ganacsade ahow ama dumar ahow ama rag ahow doorashada waxa yar inooga hadhay waxaanu dadweynaha u soo jeedinaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq loo amni ku jiro oo amniga iyagoo nala ilaalinaya inuu codeeya waxa kalena u soo jeedinaynaa hadday wax yimaadaanba ciidanku reaction buu sameynayaa uu ka jawaabaya inay ciidamada la shaqeeyaan oo ciidamada isgarab taagaan oo qofka amniga xumeynaya ay nala qabtaan oo iskarab taagaan ciidanku wuxuu u diyaarsay oo kale oon amar lagu siiyay doorashada cid kasto isku dayda inay qashqashto ama cid kasto isku dayda inay amni darro sameeyso inay gacmo adag ku qabtaan oo ay si adag u ilaaliyaan oo amniga public order-ka si adag loo ilaaliyo intaas ayaan madaxweynuhu soo gabagabeynayaa oye ma yato taas oye ah oye oye maanta waxaad jiban ku tusayaday warna ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa maya hooyo eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leerka ta adeeg ta qadada xataa habaryar lacag wada ku dhexdi kartaa bata break maantun baad war la timidee alla jinsanida hooyo xataa lacagta waad ku dhex keensan karasaa cid ku ogaanaysaana ma jirto walle waa daxa hooyo xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habaryar lacagta heshay maasha allah durba way gaadhima filayaabe eeg eeg imikaa tiyana sawacayay oo goor muu yimid isagoo kii maqnaa maya hooyo isla wuxuu inala isticmaalayaa abkan waa ka tos inoo soo wacaya
oo reerkiiba halkan aad ka arkaysaa ha midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo diray ba allee ilaahay waa dahab waa dahab waa dahab hayahay dahab laas wallahi waa dahab hada kala soo deg app store iyo play store markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 tv kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badacas 24 tv soo kale waxaad naga socon kartaan barnaamijyada bulshada sida facebook youtube iyo soo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page ka badacas 24 tv waa weelka waxa aad tabaysay